magalada buuhood ee xarunta gobolka ay waxa maanta galgalay mudaharaad aad u xoogan oo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan gudaha magalada buuhood ee mudaharaadkan ayaa looga soo horjeeda Puntland iyo sidoo kale Soomaaliland waxana shacabka mudaharaadayay ay goobaha fagaaraha ku gubayeen calamada Puntland iyo sidoo kale Soomaaliland mudaharaadayaasha ayaa ku dhawaaqay erayo ka dhan ah labada Puntland iyo sidoo kale Soomaaliland waxana sidoo kale ku dhawaaqayeen Soomaaliya ha noolaatay erayo kale oo lagu taageeray madaxda qaranka Soomaaliya mudaharaadka mudaharaadayaasha ayaa ruxayay calanka buluug ah ee umada Soomaaliyeed waa kuwan qaar ka mid ah mudaharaadka oo ka hadlaya arrimahaasi mudaharaadayaasha ayaa waxa ay wateen calanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayagoo sheegayay in ay buuhood la ay tahay goobo ay kalaga taageersan yahay dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana aan laga doonin Puntland iyo sidoo kale Soomaaliland Hussein Hassan Cade telefishinka caalamiga ee Kalsan TV